kiigu weynaa ee abid dhulka lagu noolaaday inta la og yahay noolahani waxa uu leeyahay tilmaamo iyo nolol khaas oo ama ka gelisa aadamaha xajmigiisuna waxa uu ka weyn yahay aadamaha maanta nool sidoo kale waa xayawaanka ugu dheer uguna miisaanka culus uguna qaylada dheer dunida dheerarkiisu waxa uu dhan yahay 30 mitir waxa uu dhala leegyahay ilaa 3 basiskuul oo laystaba dhigay sidoo kale waxa uu xajmi ahaan leegyahay ilaa 24 maroodi xajmigiisa ayaa gaadha 200 kun oo kilogram wuxuu cunaa maalintii cunto dhan 4 tan waxaana uu cunaa noola aad u yaryar oo laga helo badweynta lana yidhaahdo kirib carabkiisa oo keliya ayaa ka weyn xajmiga maroodiga halka wadnihiisu uu leegyahay baabuurta raaxada ilmihiisu waa kuwa ugu waaweyn dunida waxayna ka dheer yihiin kana xajmi wey yihiin ilaa 2 maroodi da'diisa ama cimrigiisu wuxuu gaadhaa 80 ilaa 100 sannadood waana midka xayawaanada ugu cimriga dheer leh waxaana fara ba'an ku haya noloshiisa aadamaha oo ugaadhsada balse saguma cuna aadamaha iyo waxyaalaha waaweyn sababtoo ah ma liqi karo waxa uu ku nool yahay badaha waaweyn ee oshiyaaniska waxaana la tilmaamay in qayladiisa laga maqlo masaafo 2 mayl xayawaankan ayaa koy wax xajmi ahaan dherer ahaan qayd ahaan iyo weliba sidoo kale xoog ahaan ugu weyn dunida